جوشاس مانتو سومالي ملي جوكتبا ويكون عروني ساجوشاس صابتو هواي دول مجيب هالكا كوان ارنتا غوشا عدى والحرية لاسعانو والحرية سوري سنة والحرية وحي مانتا اي دوريان ودولة فدرانكا سايدين غالي تاكن دوتشي غايبين وغوديني يحو جيبي قويس فشلي ينا مر قري سدي قبيل أنا كوكر قري ينا قل ففكي نوع كادر أنا قبلها هو ذو حد واحد كمويون سدي كوكر قوي ما عمل شيء صد السنادات شن يتبص السنادات كأهرمين يوم هذا لاس عناد إلى ساعة ير وصد حس عدد جدوه هذا لجو بع صد تضلات يشن كيلو متر وح كبر أنا المصنع وح لا يهديه تعشيرة الدعوة أو تغيره اللي أو لقط الله صدو حقي إن بدأ تيت كذا منين لا تران هاي أنا أتحدث عن قطع. دد حق دروادي أو ودنك الصومالي كلا تريجي لقصوا أفشارا إن شاء الله. وحنا نرجعين إن الصومالي وين أردن إن الجماعة إسقاب سطه كوا الله خلدي أو يعني لو خلدي صومالي وكجوا إن الصومالي الآن أنا إن الصورة عام. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم الله أكبر الله أكبر إن هذا وحويا سبدل آدي آد وين الله طابن كره. أيا دعي سجال كبلود قدام بيسي قلوا استبت شوين قشي قدام بيسي ما أنت أنه هنتني أدان إنه شعبك إس إس خاتمه جودهان وحويان ولا لها هرتي يدارات أسيتوس وقشر الدجال كا يسيد ضبن مركا دوا كفر حسنا الحمد لله إلهي بمهلا والله وحسامين كل هذا هاي سامين إلا هير معركتي سومالي isku soo noqoto oo wax weeyaan xornimadii Soomaaliya ka bacdi waa saameyntii ugu weyneed ee dad xaq darro waday oo wadanka Soomaaliya kala jirayay lagu soo afjaray insha Allah intay dhiman hadhayna wax weeyaa waa si dhameynana hadii Ilaahay naftayna ugu sameeyo magacaygu waa Salebaan Darwish jooga Ohio Columbus waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya ciidamada xogaga jamaahirta SSC kuwaas oo gaaray guulo la taaban karo muddo adigu 9 bilood ugu dambeeyay la isku horfadhiyay deegaanka deegaanada SSC Soolsaraag iyo Cayn kuwaas waxa weeye ka xaqiijiyay ama ku guuleystay hadafkii ay lahaayeen waxaan leeyahay hambalyo guul waxa weeye aan la qarin karin oo geeska Afrika ka dhacday بريش حن أو مدة الصومالية دحيا اللي أو فول حن أياد قادين واحد كقولي ستين هدف كيني يول كيني بعد قادين وحنو دلنا إنه هم بليو وحنو دلنا قبستنا نادرين كفر حدا ده قروح دبضن وحنو دلنا إنه هاي روتورا دتك مجرنا ساي بري مجيدة ده هي عيال كه هلا قبطي يدتك مجرنا ساي يو جونا سيدو كلام حابيس تا وحنو دلنا هاي روتورا إذن كو حقو دير باتهين ديجان كيني دل كيني بدفع عن الزين وحوي شرفتي ومضى الصوماليات بدفاع سين انت هلقن وحوي اد كسن تنتهين واد وحوي اد هل كدقو لها يذن بوها ان وحان لايه هاي ان موسانا وحان لايه هدي هاي تعشيرة دي دعضو او تاقيروه اللي او لغا تلاب صدو حقيا نبدا تيد كيدا منين لو تران هاي انا اي تايدا نقطة انا عالان كتول موني واتهارا هاي جي يتبناكم با ايقا قولو مي او تبادية ترقيدة جد بالية عدور در يدا تيسان تليح iya hadaan beer dhigiye taabto daratoole afbakayle dadkii tagaan toban ka soo laaban tobanaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya ma yeelayno mana qaadanayno mana ogolaanayno waligayo in calankan awowayaashay dhigoodii u daatay ee ay si xaqiijiyeen halgankii jamaahiirtii waxa weeye dhalinyaradii shahaadadii dhiga u daadisay in magarana saayay aanu gorgortan iyo ku galo iyo yootan waa ka dhabaynana waa ka xaqiijinana jamaahirtii shiidana waxaan leeyahay allo yaa daraawish fariin dabacsan gaarsiiya allo yaa dalkaagii ku dhaha dawladnimo qaaday in dariiqadii nooshahay oo dunida soo gaadhay oo uu dabku shiday rag kale dogoba sii saaray allo yaa aflama daaliya dacad ugu sheega bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Keyse Golongol ku sugan magaalada Columbus Ohio maanta waxaa dhacay isbeddel taariikhi ah waxaa dhacay isbeddel la sugayay muddo aad iyo aad u dheer dhowr iyo soddon sanadood ah sidaad ogtahay ama dhammaan bulshada Soomaaliyeed wada ogtahayba ninka la yiraahdo Muuse Biixiye maamulka la yiraahdo Heego ama SNM gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay ku burburiyeen waxayna ka burburiyeen dowladdii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre taasina waxay dhaxalsiisay inuu aasaaso dowlad qabiil oo ku dhisan eex iyo xaq darro iyo dadlayn iyo caburin iyo nidaam k
كلي شقيستا أو بيردوح نماء ما أنت مركز بدل كده عي قبل كسول قارهان مجاد الله سعرض ينواحي جيدا وحال أورانكرا وحي هاي أرين تاريخية ما ملتشي صد الصندود شن يتبص الصندود كأهرمين يا مجاد الله سعرض إلى ساعة ير وصد حساعة جدوه هذا لجوب بع صدات الدولات يشن كيلو متر وح كبدا oo lagu maxaan ku raadaa wixii ay hub urursanayay 39 ka sanadood ee ay ka helayeen dawladaha ay saaxiib ka yihiin haday noqoto Ethiopia haday noqoto Djibouti haday noqoto maxaan ku raadaa Taiwan ay ka helayeen maanta waxa Ilaahay mahadiisa in dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Lascaanood iyo gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay intii ugu badnayd ee la oran karo hub way qabsadeen ay ka qabsadeen maamulka ee dhigyacabka ee horjoogaha ka yahay Muuse Biixi waxaan oran kara waa taariikh u baahan in la qoro taariikh u baahan in la daraaseeyo una baahan Muuse ninka la yahay isaga yiri ee dadka SSC laga ma guuleysto marka Muuse waxaan ku leeyahay garajaan wuxuu ku yiri isma naqaanay waynu isbaranaynaa maantana waxa dhacday inaad adiga iyo garajaan garaad Cali garaad Jaamac aad isbaratayn una kelmaddi uu ku yiri ay maanta dhagaha ka sii qeylinayso dhamaan ciidamada ka dagaalamay maanta ee gobolka Sool haday ahaayeen ciidamada SSC Khatumo haday yihiin ciidamada Hiil walaal waxaan ku la dardaarmaya inay ilaaliyaan sharafta dagaalku leeyahay inay ilaaliyaan gobnimada dagaalku leeyahay inay ilaaliyaan qawaaniinta dagaalku leeyahay hana ilaaliyeen hana ogaadeen xadka ay doonayaan inay tagaan waxa weeye meesha ingiriisku uu u xadeeyay waqooyiga Soomaaliya ingiriisku beelaha degan xad buu kala sameeyay hadii la rabo inay leeyihiin oo Muuse leeyahay dhul ma guure dad baa guura qoys waliba meesha ingiriisku kaga tagay ee xuduuda uu ugu yimi ayaa xadka beeleedka uu yahay ee ma aha meesha hadda lagu leeyahay jiqooyiga Soomaaliya waxa gumaysatay dawladda Ingiriiska haday gumaysatayna dawladda Ingiriisku waxay u xadeysay qabaailka qabiil walba meel bay u xadeysay iyo cadu waa faraqa ama darafka ugu koonfureed ee qabiilka la yiraahdo qabaailka la yiraahdo SSC dhinac waqooyi galbeedkooda ama waqooyigooduna waa meesha la yiraahdo Labida sidaas ingiriisku u kala qoran yahay hadii uu leeyahay Muuse xad ingiriis baan u socdaa qoys walba oo waqooyiga degan ingiriisku wuxuu kaga tagay xad qoysaska dhexdoodu ay leeyihiin marka taas ay keenaysa in qoys walba ay qabiil meeshii lagu ogaa ee ingiriisku kaga tagay ay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxa la yahay Cali Muuse Cali baa la yiraahdaa maanta dareenka anigu aan halkan qabo waxa weeye dareenka ummada Soomaaliyeed inta nabada jecel inta wanaaga jecel inta jecel midnimada Soomaaliya dareenka ay qabto baan anigu maanta qabaa waxa ii dheer dadka goonigoosadka ee cadawga ay ku soo duuleysay dalka ee doonaya inuu dalka Soomaaliya burburiyo horena uu burburiyey dembiilaha ah maamulka dembiilaha ee maanta laga saaray dalka haddii ay bayd maayo ma taqaan ahaanta harubladu ku dhacday aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa oo aan ma taqaan ugu faraxsanahay oo dareenkayga ka ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel aan ula qabaa waxaan leedahay haddaba sida ay tahay SSC ama Khatumo iyo haddii ay bayd maayo ummadda Soomaaliyeed walaalahooda ee maanta hiil iyo hooba la garab taagan oo aanaad u wada salaamayo kulligood uguna hambalyeynayo guusha sharafta badan waxaan leedahay weli laysma gaarin lama gaarin halkii la joogay gooja caddaa maanta la taagan yahay laakiin xadkii labida gaatama in la taabto oo la gaaro Muusena loogu tago halkiisa taasaan anigu haddii ay bayd maayo aad u soo dhaweynayaa waxaana weeye ma dhowo weli dagaal ma dhowo weli guuli ma dhowo weli waxaan leedahay halkaa iyo ka sii wada arrinta halkaa insha allah ibnillaahi kariim aad iyo aadna waa idinku hambalyeynayaa
آدي يا نوان دين بقادين يا وحنلا هنوراتو سومالي هنوراتو سومالي هاي سرعتو ويهم بين دم بدر سومالي وودي ما يا يق الله بربريو موسى isaga noogu yimi halka maanta laga xoreeyay isaga yimi isagana gurigiisa in loogu tago bay ku baan anigu aad u soo dhaweynaya magacayga waxa la yiraahdaa maxamed cali aadan waxaan ahay oday kamid ah odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Columbus Ohio maanta halkan waxaan u taaganahay dareenkayga inaan ka cabiro guusha weyn ee taariikhiga ah ee ay gaadhay umada Soomaaliyeed ee uu gaaray calanka buluuga ah ee ay gaadhay midnimada ee diiday kala go'a iyo kala taga ee baabiisay dulmiga joogtada soo ahaa waqtiga aadka u badan taariikh baa jirta maguuraana oo ay leeyihiin gobolada SSC Solsanaag iyo Cayn Muuse Biixi Cabdi ee hoggaamiyaha jamhuuriyadda Asanam ee maamulka Hargeysa wuxuu moog yahay calankii Ingiriis ee ay cadceedda ka dhici jirin gobolladan in laga diiday inuu gumeysto hadda korba wuxuu yiri nin abwaana oo deegaanka u dhashay gumeysiga markuu ina galay iyo gudcada uu faranji markii gulufka uu waday kufriga gubay reerkeena gayigana maantu qarbiga gabagabeynayay dadka kala gawaan raac sidii guuyada oo kale aniguna guntiga waanigii geystay lawyaha gucul orodka waatan ku jiray taniya goortiye waatan gariifo ka tagay gursiga haween gasiinkii waatan ka go'ay caanihii gore ninkii isaga ahaa in dee alan yaro gaaban oo reere leeyihiin guudka aan kaa sudho adigana aqbal la yiraahdo suragal inaysan ahayn way iska caday tan oo kale inay imaanaysana Soomaali way wada ogad waanay filaysay laakiin waxaan leeyahay gubannimada aad muujiseen sharafka aad muujiseen maxabuusta aad qabateen saad ula dhaqanteen ayaa ah wax ay Soomaalina bogaadiso adinkuna aad ku mahadsan tihiin sharaftii cizigana halkaas u yaalla inaad had gudubtaan oo dulmigii ladinku sameeyo aad iska dulqaadeen dulmi kale aad uga jawaabtaan idinkuma waaninayo laakiin waxaan bogaadinayaa Muuse inaad saaka tusteen waxa uu ahaa Soomaali midnimadeeda gaalkii cadaabad kula dirirteena maantana nin yar oo Soomaali ah hoggaamiye kooxeeda inaad ka diideen oo tilbaha dhulka u dhigteen waa sharaf iyo karaamo kale inta hadaan kaga tago anoo dareenkayga cabirayo qolo inaan u gafan aan rabin bogaadinaya talayaasha ciidamada waxa weeyaan garaadada iyo maamulka cusub ee hadda la dhisay intaba waxaan goobjoog u ahaa Soomaalilandu ilaa taariikhdu waxay laga bartaa haboone inay waxba ka baranin dhacdadii kalshaale waxaan u malaynayaa taa inay ku filnayd Muuse oo ahaa markaa dee xisbigii odagii la oran jiray Silaanyo inuu taa waxba ka baran baan u malaynayaa tan maantana oo sidoo kale waagii ay dhacday kalshaale ayaa nin oday ahoo saaxiibkay hadda kor gabi tiriyey wuxuu yidhi qori lagu hadduu dhinac gubto la isu gacan qaaday oo qoriga baaska u dhacay iyo qaraxdii baaruuda qori ay hagoogane sidii qarandii loo jiir qiyaas laguma helo meedka oo waa la qariyaa kaaraha qafilan ee la gubay waxa baroon qiiq qalcadiisa way isu muuqataa qalabka yaalla Silaanyo qowlkiisa hore qooma ma xigay ilmaa qubatay nuux taani oo qoysay maradii iyo laga waa qabaar caare iyo qarandigiisii oo ilbir baan ku dhisa bal arag qowda dabadeed lagana qoysay buuhoodla iyo qabashadiisii qisiyaab laha lagu dhigay qaadan kare waa qushba mayna siin habar jecel oo dacarta loo qosho haddii qaarda muxuun lagu yiraa aqoonsan maaya iskana qaatay aydii wax badan ay qawadayeen qarni bay xusuusnaan darsiga loogu qoray buugii qaran baanu nahay soo mar kale lama qabiilin afar taaqaada intaan ka dayay meel ma qabasiyey sidii macallin qaari ah xarfaha qaladka ma u diiday ma qotomiyey maansada intaan qaafka ka hingeejiyey qalo iyo anoon gelin jajar meel ma qabasiyey dir qoraysataa iyo abtiris qalada sheegtaaba qutigaa galbeed iyo isaa qeyrigelisaaba uma qalantid reer cali geliya qoomka reer hagar qoriga murqaan yaallo iyo qarannadii khaalid waa qayb ka mid a jaahil yahow qaranka reer hawdooqa hadday tiraadana kunba gaarka kaa qabano sidii qaran la shiidaadnu noqon qaafil baa tahay qowlgal qasaarshaad jira oon isqabanayna orod qaanka doonuu ku yidhi dariska qaarkii dabadeedna hadalkii qiimeyse oo waad ku qanacdeen iminka la wada qaylisaan qoomamiya ciil waxaasaa idiin qalay ragan duudsi qaayibin oo quwaddiinni iyo xooggiibay qoys fashilayeen oo mar quray sidii qabay dhanaan ku qurqurayeen oo qalfoofkiinna waa kaa dhararan qabadaha hawdo hadba waxaad qamuuyoon siday ku qurgooyeen ragii qaranka loo tababaray ee shiishku qabanayeen qacda waaga subixii
ميا ويرك وقادي قون لريد سيدي ميا قبش لغاسي وحي قوري إساق ريدي ميا بيدنا قبن وايو عادي ميا لغاقن عقر وقبينو بي قون من لغة تغي ماليه لغو قمامي قصباتكو آستين نولكات شالي قوديسين ورخاتم مقرشي ماغن تتاكي قروين خيريا دا وحالغو دا قورتا عينبا قراركي إنا ديبو قرطان ويدن قبطا هداد قالتا سكارة دا مركالي قانوبا إمن habraqooqe goorta annu niri raadi qaranki sidii qaxootiga kubadi lagu quudsaayo sidii baad qanjaafala xun iyo qaadka baayic iyo sidii baad qaraabo aan jirin loox ku soo qorono sidii baad galay qaraha iyo fuudka qaayibi sidii baad wax ii qaba ku oran gaala qurun leey maxaad iyo caqabtaan heede burca laga qaxayaa aad iyo aad baan ugu farxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo farxad wallahi waxaan ku yiri inaana seexan ilaa garanaysa markii aan maqlay hawshaas inay bilaabatay aad iyo aad baan ugu farxsanahay aad iyo aadna soo dhaweynaya waan culays ka degay deegaanka iyo magaranaysa dadka Soomaaliyeed waxay u tahay dadka deegaanka Suulsanaag iyo Xayn ee guul aad u weyn oo ballaaran oo aan la soo koobi karin oo Ilaahay loogu mahadiyo Ilaahay ba mahad iska leh mahadaas oo dhan isaga usugnaatay isaga la'aantiisna ma suurta gasheen waxay muhiim noogu ahayd meeshan deegaanka waa lagu soo duulay in badan baa la abhiyay garaadada wax garadka dadka oo dhan baashiray isu yimi waxana lagu yiri naga baxa ba intaas oo jeer lagu yiri la abhiyay weyna bixi waayeen markii ugu dambeysana waxay ku dambeysay de waa hawshaas saasay u dhacday hawshaas maanta dhacdayna waa la maleeynay inay sa ku dambeyn doonto hadda qoys qoys umad dowladayn karo horey ba Soomaali uga dhici weeyday in qoys uu qoys kala qabsado oo ma garanaysa uu xoog ku qabsado de maantana sidoo kale umba dhacday marka SSC waxaan leeyahay guushaas adkaysta raggii aniga iga horeeyay wixii hadal ahaa oo dhan dhameeyay guushaas Ilaahay idin siiyay ku xamdiya Ilaahay ku xamdiya Ilaahay ku shukriya waxaad kaloo yeeshaan hawsha adkaysta difaac adag gala sidii hore laydiin dagayaan mar labaad laydiin dagin ninkaas hadii Ilaahay ku run yahay odagaahu hari waayay oo cid walba intay nabad ugu tagtay diiday nabadii oo dhan isaga iyo raggii uu soo qalday oo uu meesha keenay oo ciidanka ahaa cidaan ahayn oo dhan maanta guushaas way u soo wada hoyatay Soomaaliya oo dhan bay u soo hoyatay wixii aan Muuse iyo raggii uu soo qalday aan ahayn oo dhan way u soo hoyatay hadday Soomaaliland tahay hadday tahay Puntland hadday tahay Galmudug Koonfur Galbeed Jubbaland iyo Hirshabeelle intaba guushaas maanta Soomaali meel ay joogtaba way ku naaloonaysaa guushaas sababtu waxa waaye dulmigiiba halkaa ku haray dulmigii uu waday Muuse maanta halkaasuu ku haray mana soo noqon doono insha allahu tacaala nimanka SSC-na waxaan leeyahay hawshaas hadda maanta meesha ka dhacday raggii iga horreeyaa idiin sheegay oo yidhi yaan cidan laga aargoosanin qawaaniinta caalamiga ah oo ay leedahay maxaabiista nimanka hala mariyo wixii nooloo la soo qabtay wixii meydaho la arkana muslimka oo dhan bay ka dhaxaysaa in la wada aase wixii meydana ha la aaso oo si sharaf leh loo aaso laakiin jaraasa lagu tukanaynin marka sidaasaa noo ahaato ilaahay idamkiisa khayr badan baan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waa Bashiir Xaaji Axmed kunool magaalada Columbus Ohio dalka Mareykanka waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa walaalaha Khartoum State guusha weyn ee gaareen maanta iyo xoreynta dib xoreynta gooja cadde waxaana Ilaahay idin kaga baryayaa in guul iyo barwaaqo iyo baswash aad ku wartaan waxaan halkan kale aan rabaa inaan aan fureen uga diro dowladda Soomaaliya aan iraahdo waa in jeneraal weyne kuna jeneraal sheego xornimadiisa dib loo siiyaa waxaan u rajaynayaa walaalaheena jeneraal weyne guul inay gaaraan iyagana sida ay isku duubnoodaan ayna noqdaan dad Soomaalida wax la qaybsado oo cadkooda dhinacooda ka qaata oo ay noqdaan dad Soomaali ah oo ayna yihiin Soomaali waxaan rabaa in lagu tixgeliyo oo codsigan aan u jeedinayo dowladda Soomaaliya madaxda dowladda Soomaaliya ay tixgeliso waxa weeyaan hawshaas wax badan baa la fakarahayay ilaa 8 bilood ayay qaadatay sida ugu khasaaraha yar oo looga saari karo nimankaas sida gardarrada ah ugu soo duulay Suulsanaag iyo Xayn oo yiri Ingiriis baa nasiiyay oo dhulkan anaga iska leh
ضد كيس كله أنا هدي دمعين إني يرهدان ورلك أنا يا إسكاله أو سومالي ودمادة رلك هذا وأكل ليه هذا هاي أيه وحي بلابين ضد كي إني لايان إني بي أم كجراعان إني قوش عدى شن يتوان سنو لفيسة أي قسم السنة هاي وحا الحمد لله إن ما أنت لقى ساري oo magaaladii la xoreeyay oo sool oo dhan in la xoreeyo ay tahay oo hadda ciidamadii ay isku hor fadhiyaan oo iyo meel kale oo u dhow oo ciidamada yaacni sool iyo sanaag iyo cayn ay difaac ka xirteen waxa weeyaan Soomaaliya guul bay u tahay intaas oo calankii yaacni Soomaaliya laga dajiyay oo aan laga saari karin ayaa maanta laga saaray waxaan loo saaray in Soomaali weyn oo dhan yaacni goosashadii ay goosan lahayd Soomaaliland ay kala burburtay oo sool sanaag iyo cayn ayna ku jirin yaacni dadka goosanaya oo Soomaaliland British Soomaaliland awl la isku oran jiray goosashadaas ay ka noqdeen ayna raalina ka ahayn sida awgeed annagu hadaanu nahay shacabigii deganaa Columbus Ohio badidiisa hadaan nahay aad iyo aad baan u soo dhoweynayna aad iyo aad baan waxaan ugu rajaynayna baraare iyo khayr qab aad baan waxaan ugu bogaadinayna ciidamadii halkaas ka gowlgalay intee dhamaatayna Allah u naxariisto inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo waxaanu rajaynayna Soomaali weyn oo dhan inay gacmaha isqabsato kuwa la khalday oo yaani lagu khalday Soomaali waa ka go'ayna oo Soomaali laan aan inay soo raacaan waxa weeye hadda Fariid Furaad kuma jira la yiri waxa weeye dawlad baa ka dhalatay oo hadda dhowr bilood jirta laakiin hadda ilmaha yarka aba la kala garta Fariid Furaad kuma jira marka la leeyahay hawsha ay ka qaban kareyso Soomaali weyn iyo wadanka waxay u qaban kareyso sool sanaag iyo cayn khaatumo hadda dawlad loo dhisay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo baarlamaan iyo yaacni gudigii 33 ahaa hadda ayay cusub yihiin ayagoo cusub ay hadda xoreeyeen sool sanaag iyo cayn oo ay meel walba calankii Soomaaliya ka saareen waxaanu rajaynaynaa in dawladda federaalka ahna ay u aragto madaxweynuhu waa ninka kaliya oo qaadan kara calanka Soomaaliya oo loo saarayo meel alla meeshu tago dawaan calankii waxa ay u soo yaacni banaan baxeen dadkaanu oo dhigooda ay u horeen oo ay ka horeeyeen oo ay saareen da calankii madaxweynuhu inuu wax ka daafaco oo sidii hore oo yaacni way yaacni xabu islahaa si ay noqonaysa lama yaqaan laakiin hadda guul baa laga gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u soo jeedinaynaa in ay taageeraan dawladdaas ka dhalatay qaatumo oo ay ku taageeraan yaacni Soomaali weyn arxaankii isku hayay oo isku soo celin lahaa inay tahay aad iyo aad baan u mahadsan yahay Ohio Somali TV channel aad iyo aad buu u mahadsan yahay wixii waraho aan dhaafayna hadda ragga iga dambeeya ayaa sheegi doona mahad iyo sharaf iyo cizzi waxay u sugnatay ummada Soomaaliyeed qasatan dadkan halganka dheer ilaa ay wiidood ku jiray halganka aadkii aadka u dheera aanu aragno dhalgalka ayaan u mahadcelinaynaa anuu magacaygu waxa la lahaa Hussein Xasan Maxamed ceel waaqan waa ku magac dheerahay halkan miiskan aan ka taageeri jiray aniga umana taageeri jirin qabiil laakiin waxaan u taageeri jiray ubadka anigu aan dhalay in dhalkiisu halka uu yaalaan aaminsanaa weligeen waan aamini doonaa insha Allah taala waayo wadankan hadda inagu aan joogno Mareykan 3 milyan baa u dhimatay in wadankan midnimadiisa uma taqaanaa uu helo taasayna la mid tahay gobolka Sool iyo Sanaag qofkii caqli leena dawladnimo iyo wadajir Soomaaliyeed rabana wuxuu ku qasban yahay inuu taageero walaalaha Soomaaliyeed ee halka ku dhintay wiilkii ugu horeeyay wuxuu ku dhintay waxa ay ahayd calan Soomaaliyeed buu halka saarayay calankaana inaga dhan buu inaga dhaxeeya waxay ummada Soomaaliyeed ay la qaybsanayeen in Soomaalinimadii wali ay nooshahay taana waxa dadka dhalinyarada halka ku dhimanayeen waxay u dhimanayeen qaran Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed
مانت بركة وحي شرف يكرام عزي أي أسوغناتي دادكا داليارة دا دادكا سوماليا دي هالكا مانت كردين تي أما قولها سوهوي سيد او أدارشي دولة فدرالكا هنا دالكا إيدا حكونتو وحي كوقس بنتهي دادكا إناي تاغيران أنقو هدانونا داليارة دا سوماليا وحن آمين سنهي وإن شاء الله تعالى أن رجعنا نعرب كذا نعرب كيجنا أن قط كينا نقاتم استيد وحيت هاي هالبولها مش من نمط الصومالية أبعد وبن آدم وحلا قعدتوا هداي قعدوا قعم يبى الله بعشا لكن ومسكحه مش وقدرنا دوب مسكحه قف كردن تور دباته مش الصومالي ما أنت مسكح ذي من نمط ذي تعالوا هلك قف كي عقل له ربو ذي جرك الصومالية دونا يودت كيجو إن الحل يشان وحقوق أسبانيا هاي رجع دنيا رد عمدت كهلك كرد ما نايو إنه سر قبله وتاجره الحل كدبت أنا ما أحد قالوا قلنا إيوه دلكو هويو دلكو هينو وحقوه هاي وحقوه هاي وذجر وذجر يوم من نمط الصومالية أنو إلى علنو أنو تاجرنا دت كمركة كلا الصومالية ما أنت أنا جو conclusion وحنسمينا أنت الصومالي أما أنت كرد متي قريرة نمبر 7 مركان قياسي لابد بقول دتنا عودة فيا كل انتي أما كل انتان علبور أما كل انتان جوج عدة مركو حلا لابد طلع رواينا إن هلك عن كبح شو اللبو كو إن حدود أي متقع نصول السنة جا خاتمة إيلاد هاي إن يكون استعجان الدفاع وتك جلنا نمبر كقوات نمبر كلابد ومد الصوماليات إن أي شر وقبتان جوج عدة جوج عدة إن شر وقبته oo umadii Soomaaliyeed la isku guuco labadaas talaan bixinaya insha Allah ta'ala aniga waxa la dhaafaa Cabdi Umar aad baan u taageersanahay maanta wixii ka dhacay goojacade waxaan ku taageerayaa dhibaatooyii lagu hayay laascaanood ee lagu garaacay BMK ee lagu garaacay T7 ee lagu garaacay kaaraha mar haday maanta iska dulqaadeen aad baan ugu taageerayaa waxaan aad u taageerayaa oo kale to nimankii dhalinyarada ahaa ee sodon jirka gaarin ee talee ciidanka ee amriye qabtay ee Soomaalnimada eegay ee walaalnimada eegay ee eelnimada eegay ee sida sharafta u soo qabtay aad baan u taageerayaa gobolnimadaasna waa gobolnimo laga doonay laga rajaynayay sool iyo sanaag iyo cayn iyo daraawish laga rajaynayay aad baad u taageerinaa waxaan leenahay Muuse wuxuu diiday asoo si nabad ah inuu ciidankiisa kala baxo oo maanta meeshii xoog lagu geeyay asoo nabad oo caalamku taageersan yahay oo adduunku taageersan yahay uu taga buu diiday maanta waa lagu qasbay Soomaaliyadu ay kulaynimo ha ku qoos qaadato ninka kaliye taliye sida Muuse Bixi oo kala ku qaadato waxaan la hadlayaa ciidanka Soomaaliland kar xajis baan la hadlayaa gelibirsay baan la hadlayaa ciidamada kale aan la hadlayaa dhibaatooyin maanta Soomaaliyad u geysateen oo dambeeyayna dhicin nin walaba gurigiini tag Soomaalnimadu meel kasto Soomaali ah sida Soomaalnimada la idin la dhaqmay waa aragtaan sida walaaltinimada la idin la dhaqmay waa aragtaan sida biyaha la idin siinay waa aragtaan sida ehelnimada la idin gurmanay waa aragtaan dadku waa walaalo Soomaalidu wixii laas caanood ka dhacay oo dambe inaan Muuse Bixi u soo dad Soomaaliye idin ku geysanin baan idin ka rajaynayaa gaar ahaan waxaan aad ula hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ballantaad garaadada la gasheen ee ahaa la gasheen inay fulaan baa la idin ka rabaa arintaa gooja cade waa la xoreeyay laascaanood waa la xoreeyay soolis sanaag waa la xoreeyay waxay maanta ay dhowrayaan waa dawladda federaalka bulda way ka soo baxday waxa ehelnimo iyo Soomaalnimo waxa ay ku taageerayso way ka soo baxday idinkana waxa la idinka rabaa madaxweynaha siiba ra'iisul wasaaraha shaabad bay kugu noqon doontaa maanta shaabad aan ka hadin bay noqon doontaa aqoonyahan baa tahay sida Soomaali ay u taageerayso maamul goboleedada hadaan sool iyo sanaag iyo cayn aad u taageerin oo wixii aad ballan qaadeed garaadada la kala ballanta la gashay iyo warqadaha saxda ayna fulin shaabad bay kugu noqon doontaa waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka SSC Khatumo iyo harti oo guul weyn ka gaaray guul weyn ka gaaray halgankii halka ka socday marka aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa waxaan leeyahay sida aan wax u wadaan waa si fiican halkan kuna meel fiican buu gaaray maasha Allah marka sidii aad u dhaqanteen maxabiista ula dhaqanteen iyo sidii gobolnimada ka raaca iyo xaraga dagaalanka marka aad baan igu hambalyeynayaa.